kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa cadaad media group qodobada wararka subaxan saakay waxa ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh ka dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, tirada ciidamadan inta ay leegiyeen halka ay ka yimaadeen qorshaha cusub ee laga leeyahay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne qoor oo la kulmay xubno sarsare oo ka tirsan beesha Muddulood kadib markii uu ka soo carooday Farmaajo, maxay ka wada hadleen kulan dhexmaray dhinacyadan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo oo ku fashilmay ballanqaad 5 bilood ka hor uu sameeyey, muxuu ku saabsanaa ballanqaadkaasi? Fulin la'aantiisa ballanqaadkaasi kadib Farmaajo ceeb weyn oo ka raacday ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Duulimaadyadii Kismaayo oo dib loo fasaxay kadib xayiraad muddo 1 sano aasaarneed ayaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan saaxiibayaal u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, cadaada media group ayaad naga daawanaysaan. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabayaaye. Ciidamo aad u fara badan ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde subaxii hore ee Saaka. Abaara subaxnimadii hore ee Saaka ayaa ciidamo aad u fara badan oo tababar haysta waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo gaaraya 100 askari waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u soo tababartay dowladda Turkiga. Ciidamadan waxaa la sheegay inay tababar ku maqnaayeen isla markaasna ay ka yimaadeen dalka Turkiga, waxaana la sheegay tiradooda rasmiga ah ha yeeshee waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib bilo ay maqnaayeen iyagoo soo qaatay tababar aad u sareeya, sidoo kalena wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba gaadiid dagaal oo kuwa milatariga ah. Shaqaale ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in gaadiid fara badan ciidamadan ay la socdeen, sidoo kalena gaadiid hore oo garoonka yaalay looga daadguriyey isla markaasna dhaqdhaqaaqa garoonka la xannibay gebi ahaanba intii hawshan ay socotay. Waxaa sidoo kale saraakiisha ka tirsan garoonka diyaaradaha ay xaqiijiyeen in ciidamo kale oo dheeraad ah laga daadguriyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamo kale oo 100 gaaraya sidoo kale laga daadguriyey garoonka loona qaaday dalka Turkiga si ay halkaasi tababaro dheeraada ugu soo qaataan. Dowladda Turkiga ayaa tababarta ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidamada, waxaana la sheegay inay tababartay 5,000 askari. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mahmed Yalmaz oo siinaya wareysi wakaaladda wararka Anadola waxa uu sheegay in qorshaha Turkiga uu yahay inay tababarto ilaa iyo 5,000 askari, taas oo ka dhigana 3 meelood meel ka mid ah in ciidamada Soomaaliya ay tababarayso dowladda Turkiga. Markana madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqoor ayaa la kulmay xubno sarsare oo ka tirsan beesha Muddulood kadib markii uu ka soo carooday madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo qorqoor ayaa intii uusan ka duulin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu booqday Mawlaca Macali Nuur oo magaalada Muqdisho, halkaasi oo shir uga socday beesha Muddulood. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay warbaahinta u sheegeen in kastoo madaxweyne qorqoor uu ka duulay Muqdisho, haddana kahor inta uusan ka duulin Muqdisho waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ama siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan beesha Muddulood, kuwaas oo uu ka mid yahay Cali Mahdi Maxamed iyo sidoo kale Cali Maxamed Geedi iyo weliba Sanatar Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba imaamka beesha Muddulood. Ma cadda waxyaabaha uu qoorqoor kala hadlay xubnaha beesha Muddulood, ha yeeshee xubnahan waxa ay sida ila lagu kalsoonaan karo ay sheegeen uu kala hadlay hadal ka soo xanaajiyey madaxweyne waa hadal ka soo xanaajiyey madaxweyne qoorqoor oo uu kala soo kulmay madaxweyne Farmaajo. Sida aan xogta ku helayna, madaxweyne qoorqoor ayaa loolan xoogga ugu jira sidii uu beeshiisu ay u heli lahayd ama beesha habargidir ee uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare loogu magacaabi lahaa, gaar ahaana shaqsi uu isagu wato. Ha yeeshee arrintan waxaa ku gacan sayray madaxweyne Farmaajo oo sheegay in beesha habargidir uu magacaabi doono ra-iisul wasaare, ha yeeshee uusan heli doonin shaqsiga uu wato madaxweyne qorqoor. Inta uusan ka bixinin Muqdisho isla markaasna uusan u dhoofinin dalka Turkiga, qorqoor waxaa la sheegay in shirka dhuus qorqoor waxa uu sheegay shirka dhuus mareeb uu ku qabsoomi doono waqtigiisa, isla markaasna loo xil saaray guddi farsamo oo ku qaban doona 15 bisha Agoosto ee aynu ku guda jirno.
xawintaasi raaciya hadal dad badan waa hadal u muuqday mid dadban oo uu kula hadlayay filla soomaaliya isagoo sheegay dhammaan dhinacyada shirka uu quseeyo iyo soomaalida oo dhan in ay ugu baaqayna inay tixgeliyaan shirkaasi islamarkaasna uga digay inay sameeyaan wax carqaladeyn kara shirkaasi. Filla Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in shirka dhuusamareeb uusan ku dhicin waqtigeedii islamarkaasna uu dib uga dhaco. markana madaxweyne farmaajo ayaa ballanqaad uu sameeyey shan bilood ka hor ku guuldareystay in uu fuliyo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa muddo shan bilood kadib waxa uusan bixinin lacagaha uu u ballan qaado hooyada iyo caruur mataamaa oo ay dhashay oo uu ka geeriyooday allaha u naxariistay wariya cabdinaasir cabdulaahi gacal oo ka tirsanaa sawir qaadayaasha wasaaradda warfaafinta dowladda soomaaliya. madaxweynu cabdinaasir cabdulaahi gacal oo 14-kii bishii ogost ee sanadkii hore ku geeriyooday dagaal al-shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu la socday oo marayay degmada awdhigle ee gobolka shabeellaha hoose. caruurta oo mataamaha ayaa waxa ay dhasheen bishii maarso ee sanadkan waa 12-kii bisha isbitaalka yardamini waxaa ku booqday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo isagoo waalidka u ballan qaaday inuu bixin doono qarashaadkii lagu lahaa allaha u naxariistay marxuunka iyo sidoo kale biilka caruurta iyo hooyada dhashay. tan iyo maalinkaas markii madaxweyne farmaajo uu ballanqaadkan sameeyey ma jirin wax ka tirsan madaxtooyada ama madaxweynaha ka socda oo ilaa iyo hadda noo yimaada. waxaan saqabnaa rajo, waxaan aaminsanahay inuu mashquulsan yahay oo howlo qaran ku mashquulsan yahay, ayay tiri haweeney ka tirsan qoyska allaha u naxariistay marxuun gacal oo diiday in magaceeda la baahiyo. qoyska ayaa markii gabadha ay umushay waxaa lacag $3,000 ah gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo isna aan sawir la gelinin, balse madaxweyne farmaajo oo isku soo sawiray xitaa $1 ma uusan ilaa hadda ogeynin. allahu naxariistay marxuun cabdinaasir cabdulaahi gacal ayaa ka tirsanaa sawir qaadayaasha magaalada muqdisho kuwooda ugu xirfada fiican, waxa uuna si lacag la-aana kula shaqaynaya wasaaradda warfaafinta ama dowladda federaalk soomaaliya. hal sano kadib geeridii wariya gacal, ilaa iyo hadda ma jirto qoyskaasi wax lacaga oo dhinaca madaxtooyada uga timid. marka laga soo tago ra-iisul wasaare qeyri oo $3,000 gaarsiiyey markii haweeneydu ay umushay 2 caruur oo mataama. qoyska ayaa hadda waxaa caawiya wariyaasha magaalada muqdisho qaarkood oo bil walba iska aruuriya $10 oo ay siiyaan. markana aynu aadno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadda dhinaca duulimaadyada ka qaaday garoonka Kismaayo. sida ay warbaahintu ogaatay, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadda duulimaadyada ee saarneed magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi, fasaxday in diyaaradaha caalamiga ay si toosa uga deegi karaan garoonka diyaaradaha Kismaayo iyagoo aan soo marinin Muqdisho. warqad ku taariikhaysna 5-kii bishan August oo kasoo baxday hay-adda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo nuqul ka mid ah warbaahinta la wadaaga ayaa muujinaysa kadib in dib loo fasaxay duulimaadyada Kismaayo muddo sanad kadib oo dowladdu ay xayiraad ku soo rogtay. diyaaradaha la fasaxay kaliya waa kuwa rakaabka, waxaana weli la fasaxinin diyaaradaha xamuulka iyo kuwa jaadka ee ka keena dalka Kenya. dowladda Soomaaliya ayaa Kismaayo duulimaadyadeeda si toosa waxay u fasaxaysaa muddo sanad kadib, kadib xayiraad ay saartay sanadkii tegay waqtigan oo kale kadib doorasho muran badan dhalisay oo Kismaayo ka dhacday Axmed Madoobena dib loogu doortay. tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ee dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ee sida tooska u tegaya Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ay ku gaareen magaalada Kismaayo waa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug bishii tagtay. sida ay xogtu sheegayso qodobada dhinacyada ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah ee weli aan saxaafadda loo soo bandhigin in dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxdo duulimaadyadii Kismaayo, waa dowladda Soomaaliya inay dib uga celiso magaalada waa gobolka Gadoo ciidamadii ay geysay, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadda u siiso gudoomiyaasha Gadoo ee la xiray, iyo in dowladda Soomaaliya ay dib fasaxdo duulimaadyada tagi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose
kuwa caalamiga iyo kuwa sidoo kale gudaha oo xayiraad xoogan dowladda Soomaaliya ay saartay. Gudaan saaxiibayaal, inahaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabangabeeyo warkii aad ka daawanaysan cadaada media group. Fadlan daawada haddii aad ku cusubtahay jarnaalka, ha ilaawin inaad subscribe tiraadin si lamid aad gabraelka ku dhufatin si aad u heshin macluumaadka u dambeeya. Halkan aynu kusoo daabacno sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina kale si ay u helaan iyaguna macluumaadkan oo uusan u seeganin. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan halkan kugu joogtayno ama idinkugu soo gudbino barnaamijyada iyo wararka aan kugu soo daabacno ee ku saabsan arrimaha xogaha ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkan ay noqon doontaa goob aad ka heshaan warar lagu kalsoonaan karo oo ah kuwii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, sidaas iyo nabaadiino.